unaga wax ka iidaysana ma leh, salaadka tukanayna ma leh, guro ma leh, biil ma leh, rafaadka soo ku jirna. Xanuun la dareemay qalbiga fayn, qalbiga xanuun ka dareemay. Waxaan mahadsan ma ku dheer ma jeclaan lahayd inaan yidho yaa may abeer inta ma joogo haye bal dweena jira hooyana lawa dhimatay hooy ma dhimatay Allah ya rahim Allah ya rahim. Ha, adigu waxaad isku diyaarinaysaa ciidul fidriga oo dhar ayaad soo gadanaysaa. Maalmo qura waxaa ka harsan ciidda fidriga ama dadku sida u yaqaanaan ciid yarida. Laakiin ma ogsoon tahay halkan inuusan ka soconin wax diyaar garow ah oo ku aadan ciidda. Marka aad fiiriso gudaha magaalada Muqdisho, dadka ayaa isku diyaarinaya ciid oo waxaa indhaha way qabanayaan markaad tagto suuqyada waaweyn ee magaalada. Hooyo cunugeeda gacanta ku sidata oo caruurteeda wadata una iibinaysa ciid iyagoo weliba faraxsan, aabba sidoo kale ciyaalkiisa wata, dhalinyarada dumarka iyo ragga isugu jira iyaguna ciid isku diyaarinaya ayaad arkaysaa marka aad joogto gudaha magaalada Muqdisho iyo suuqyadeeda. Laakiin meeshan waxaas iyo wax u dhowba kama socdaan oo xaaladdu waa iska caadi. Farxad kama jirto marka aad fiiriso meeshan oo wajiyada caruurta iyo kuwa hooyooyinka iyo aabayaasha halkan ku sugan oo kuwa da'aada ay ku jiraan wejigooda kama muuqato farxad, maadaama waxa magaalada ka socda aysan halkan ka socon, inkastoo qadarta rabi ay tahay noloshooduna ay ku qanacsan yihiin. Kaamkan waxa uu ku yaalaa duleedka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa ku nool caruur yaryar oo isugu jira wiilal iyo gabdho, dhalinyaro, hooyooyin da'aada iyo aabbada uwa. Dadkan marka aad wareysatid waxa ay kuu sheegayaan in waxa magaalada ka jira aysan halkan ka jirin, maadaama ay maalmo qura ka harsan tahay ciidul fidriga oo inta badan dadka Muqdisho ay aad isugu diyaarinayaan. Waxay noo sheegeen in nolosha ay haystaan ay ka duwan tahay midda magaalada, isla markaana aysan haysan waxay ku iibsadaan dharka ciidda. Qaar ka mid ah hooyooyinka halkan ku sugan iyo caruurta kaamkan ku jiro ayaa telefishinka Shabeelle la hadlay, waxayna ka warbixinayaan noloshooda guud. Waxay noo sheegayaan in kaamkan iyo guud ahaan kaamamka ku yaalla duleedka magaalada Muqdisho uusan ka soconin wax dhaqdhaqa ama wax u diyaar garow oo ciidda ah, maadaama maalmo qura ay nooga harsan tahay ciidul fidriga ama ciid yarida. Ciidda waxaan isku diyaarinaa, wax kutukun ma qabno, saan leh waa sidii un imaanay dhahadan wax ma halne, dharaana joognaa, lacag wax laga gadanaay ma lehe, un gurigii ma lehe, bii ma noo taal, unaga rafaada ku jirna inta barakaakan. Maya wiilgaynu wax ma aran, kaankan waxba ma la keenan, kaankan wax ma la keenan, wiilageeda wax ma aragna. Ilaahay minii la og inta kaleyna sidii oo unaga barakaa ka imaanay waaba dharaanba joognaa waxba ma qabne, maxaa wax ka gadanaynaa hee, laag ma hayne waxba. Ilaahay minii la og gacanta in wax ma soo galna, lacag ma noo soo dhaa oo hayse, carladaynantii oo unaga baaxa ka imaanay waaye wax ma noo soo socdo. Intee wax kaleynahe dhibaatadaasa ku jirnaa un ha wax kale ma jiro, waa isku joogna dhaar iid ma leh, unaga wax ka iidaysana ma leh, salaadka tukanayna ma leh, guro ma leh, biil ma leh, rafaadka soo ku jirna waa isku joogna le. Sidhow adeer magaca? Maxsin. Maxsinow ma ogtahay ciid yari inay soo dhowdaan ma ogtahay? Oo soo dhowdaana ciid wax ku iidna maysan. Isku diyaarisa ciid? Waxaan maxaa isku diyaarinayna wax ku iidna maysan. Magaaladii waa laga ciidayaa adinkana duleedka magaalada Muqdisho kustubakii, marka diyaar garowga ciidda magaalada ka socda idinkana idin socda, maxaa dareemaysiin cunugga difaaca ah magaalada ku ciida ana ciid maysa intaa jirta, maxaa adi ahaan maxaa dareemay? Xanuun la dareemay qalbiga fayn, qalbiga xanuun ka dareemay. Adeeray magaca? Kamil Yusuf Sido. Kamil Yusuf Sido miya? Kamil oo iidinay soo dhow moogtaa? Yaa? Haye, ma isku diyaarisay ciidda? Dhar ma haysano ku ciidayna. Hooyo aabbiyo gadma yaa? Hooyo aab bees ma hayaan. Yaa? Bees ma hayaan. Hooyo ma haysato? Hooyo ma leh miya? Ma hayaan. Yaa? Haye, ii gadma dhaay? Ma hayaanaa idheen. Ma hayaanaa. Ma awoodaan miya? Maya. Gabadho adifaca magaalada ku yida adina ma idiis, maxaa dareemay qalbi ahaan, maxaa dareemaysaa? Xanuun. Xanuun dareemay. Ciidda soo dhow, abshir moogtahay?
يا مسكو ديارس مسكو ديارس عيد محا حال عيد كرماسي يا كرميستينا هيا هيا أبي كمراد يا حاكلين لعقوا ساعتين حاكلين لعقوا ساعتين وحما هسنا ما كلين مجعلان لدينا عيد يا الناس أنا عيد مجعلان لدينا واي ما هذه كلها ميدا مجعل العيد يعني عندنا العيد اسمه حد ريمي يا حد ريمي يا حد ريمي عيد مسكو دارس أذكر عيد ملوقة ذي ما يا محاد عين يا ما أبي إذا أنت مجوكو أيه بردوين نسجرا أوينا لأن الواحد متي وي ما دمت الله يا رحم الله يا رحم الله يا رحم درك عيد هوي أبا ما أبود ميا هوي وادي متي لاي ونحريستي إن أبي هي إن يعني نعني أسكتقي استأولي دار منو كريم ما أبود ميا يا مايا دير إيد ملو لتري ملو قدر ميا محا إيد ملو لتري دير إيد نوارنا إنتي إيد نوارنا إن إيد مرتا دير إيد ملو قدر ميا وي منوش هاي بيتي وانوش أبيها دينتي أبها ما دينتي الله يا رحم الله يا رحم مركا قبدا فلكا سيو عيد يسو إنا وعيد مرتا لكن وحار نوارنا دير إيد أنس محمد صومني شبل تي في دولتك مقالة مقدش إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر وحواري سوية 14 ميجا بايت بير سكند أين لا سعودان رسيف رأي كجيران إنك بضان أفركون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة.